waxaan hadda soo gaarnay halkan waa beerta libaaxyada ee magaalada hargeysa oo saacadihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada ay bulshada uga hadlaysay xaaladda kusoo kordhay oo ah in mid ka mid a libaaxyadii beertu uu baxsaday. Garabkayga madaxa xilliga waxaa fadhiya Cali Maxamed Uurcadde, wasiirka hore arrimaha gudaha ahna mulkiilaha beertan lagu xanaanayo xayawaanka noocyadiisa kala duwan, bal xaaladda beertan oo dhowr. Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii egsini baa galabta ka dhacay. Egsinigaas wuxuu ahaa waxaa jiray ku yaro oromaho hilibka siiya galabtii, markaa albaabku u furi jiray, dabeedna wuu geli jiray, dabeedna hilibka u qaybiyaa. Galabta waxaa dhacday iyadoo roob da-ayo ayuu shuuxii u galay. Hadii jiray libaaxa caadihii sare waxaa ka mid a markuu roobka iyo waxaasu da-aya wuxuu jiray inuu cayaaro oo uu boodboodo oo uu dabadda cararo, inta kale waa iska kaala muu iska degan yahay. Marka roobkii markaa da-ayay buu si hilibkii albaabkiibuu furay, dabeedna labadii u horreeyay u galay ayaa intii soo daafaday isagoo soo jiray. Markaa isagana dhulkay ku dhufteen way sii dul mareero way kusii joogjoogsadeen, dabeedna dabadda u baxeen. Waqtigii waxay ahayd fiidkii muxuu ahay waqtiga afurka. Shaqaalo meesha ilaaliyaa jiro oo u tababaran siday bahala wax uga qaban lahaayeen oo hadday dee wax yimaadaanna sidii ay u maarayn lahaayeen. Markaa waxaa joogay markaa inan aan dhalay iyo inan kalaa joogay. Dabeedna labadii libaax mid way qabteen, kii kala cararay, kii bay ka daba yaceen. Iyagoo eriyay dabeedna gabadh buu qabtay. Markaa yarkii aan laba xabood ku rido, labada xabood buu ku dhuftay, wuu ka gooyey. Dabeedna meel kaynaho meesha agteeda ah ayuu garabaa badan ku yaalla buu galay gurmadkii. Dabeedna runtii waxaan aad ugu mahadnaqay ciidamada booliiska markiiba ilana soo gaadhay. Markaa baaritaan badan baanu sameynaa anagii ciidanku. Marka inuu dhaawacan yahay baan u malaynaynaa. Kii kale waanu haynaa halkan, waa halkan fadhiyo, waa lan tusi doonaa iminka. Aanu qabanay kuwii kalena keeshkii bay ku jiraan. Kanna iminkaanu xareynayna haddii la yidhaahdo. Markaa kala su-aalkaasuu ku jiraa. Booliiskuna runtii aada iyo aada bay waliba booliiska Araryuuda iyo degmada labaduba aada bay nogala shaqeeyeen. Kaymihii aada baan u malaynay, markaa habeen bay noqotay. Markaa iminka meeshii gaar baa laga hayaa, ciidanka baa gaar ka hayay. Inta subax waa uu ka beriyay haddii la yidhaahdo. Marka inaanu nolol ama isagoo dhintay qabanno haddii la yidhaahdo ayaanu doonaynaa. Waana kulliba in la dilaabay noqonaysaa kaa wax dilay wax qabtay, kii kalena waanu haynaa. Markaa baraha bulshada waxaan ku arkay libaaxyo Hargeysa dhex marayo lasoo sawiray, laakiin libaaxyadaas ma aha kan kuwaas waxa weyaan. Berigii kaloonu dhacay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Yeltsin Putin, markii dadku ay xiran waayeen ayuu libaaxyadu kusoo daayay. Markaa qaar kuwaasay ahaayeen, qaarna qaar ka soo baxay rangekan Kenya iyo Tanzania ayay ahaayeen. Inaga weli abaar bayna ku jiraan, meel greena bay dhex marayaan. Markaa way dadaaleen qolooyinka soo qabtay, laakiin greenkii bay ka saari kari waayeen. Meel doogle ayuu dhex marayaa, iyo ay waaweyno dalkeenaba joogin oo ka dhex qaylinaya guryihii gaalada ayay muxuu ahay baalkan hadii jeer. Markaa xayawaanka iyo arkaa way qayliyaan wax waloo arkaaba. Markaa gabadhaasna dhaawac buu gaarsiiyey. Yarkii oromada albaabka furaysna way kusii tunteen, laakiin isaga may qabanin, way garanayeen. Kii kalena waa halkan aan ku haynaa, kuwii kalena way ku jiraan. Markaa waxa weye bahalka aanu ku ilaalo, haddii lays arko bahalka, hadduu kii iswaalayn dee layska celiyaaba ayaan ugu talagalnay. Haddaba waxaan kusii soconaa mid ka mid a libaaxyada oo la qabtay oo halkan ku jira oo Chumbo la yidhaahdo. Waa Chumbo. Xabada dhacaysa marka waa libaaxi ciidankii ku maqnaa. Oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV ga Somali Cable, beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa.